guddida heer qaran ee xakamaynta iyo kahortagga xanuunka badi dunida COVID ee COVID-19 ee Soomaaliland ayaa maanta soo saaray go'aamo cusub ay ka gol leeyihiin kahortagga iyo sidoo kale xakamaynta xanuunkaasi oo soo laba kaxleeyey, waxaana go'aamadaasi oo saameyn baaxad leh ku yeelan doona isku imaatinka bulshada, tukashada salaadaha jamaaca ah, goobaha ciyaaraha iyo xarumaha shaqooyinka, kuwa dowliga iyo kuwa gaar loo leeyahayba. Warbaahinta iyo bulshada la wadaagay Sheekh Khaliil Cabdillaahi Axmed, wasiirka diinta iyo qaafta ee Soomaaliland oo qayb ka ah guddidaasi. Qodobka koowaad, xidhashada afsaabka amba gafur xirka, hadba sida loo yaqaano face mask luqadda ajnabiga, si looga hortago faafitaanka xanuunka COVID-19 ee bulshada dhexdeeda. Xidhashada afsaabku cid walba waa ku waajib meel kasta iyo goob kasta oo ay bulshada ku nool yihiin. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto oo heer kasta leh, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada iyo makhaayadaha, iskuulada dowladda ee dowliga ah iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka loo leeyahay, basaska gobollada iyo kuwa magaaladaba tagaasida dhaweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada iyo wixii la mid ah baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta haweenka, kofeerada, meelaha lagu xinaysto iyo wixii la mid ah. Xidhashada afsaabku waa ku waajib cid kasta oo u hoggaansama weyda xidhashada afsaabka goobaha ay bulshadu ku kulanto. Waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay qof dhiirigelinaya faafitaanka cudurka, isla markaana ay u muuqdo inuu yahay qof u cadaawa bulshada Soomaaliland. Laba, kala fogaanshaha bulshada si looga hortago isla markaana loo yareeyo faafidda wejiga cusub ee xanuunka COVID-19 bulshada dhexdeeda. Dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Soomaaliland waxaa lagu wargelinayaa in ay dhowraan kala fogaanshaha social distancing, waxa loo yaqaano afka qalaad, ugu yaraan 2 mitir goobaha ay bulshadu ku kulanto, oo aanay tahay waajib qof walba saaran in la fuliyo oo loo hoggaansamo. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kasta, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada, makhaayadaha, iskuulada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka, basaska gobollada u kala baxa, tagaasida dhaweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta, kofeerada, meelaha lagu xilnaysto, waa ku waajib kala fogaanshaha iyo afsaabkuba. Cid kasta oo hoggaansama weyda kala fogaanshaha waxay bulshadu waxaa loo aqoonsanayaa inay tahay cid dhiirigelinaysa faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn. Saddex, farahalka iyo jeermis dilaha aan loo yaqaano hand sanitizers si looga hortago faafinta ama faafitaanka xanuunka COVID-19 ee bulshada dhexdeeda. Farahalka iyo jeermis diluhu waa waajib meel kasta, meher kasta iyo goob kasta oo ay bulshadu ku nooshahay. Dhammaan xafiisyada dowladda, goobaha ganacsiga heer kasta, suuqyada ganacsiga ee laga adeegto heer kastay tahay, sariibadaha, goobaha lagu iibiyo caanaha, hoteelada iyo makhaayadaha, iskuulada dowladda iyo kuwa gaarka loo leeyahay, jaamacadaha, masaajidada, malcaamadaha, gaadiidka dadweynaha iyo kuwa gaarka ah, basaska gobollada u kala goosha, tagaasida dhaweeye, xafiisyada shirkadaha ganacsiga, baananka iyo adeegyada lacagta, dhammaan goobaha qurxinta haweenka, farahalku iyo jeermis diluhu waa ku waajib cid kasta oo hoggaansama weyda farxalka iyo jeermis dilaha goobaha ay bulshadu ku kulanto. Waxaa loo aqoonsanayaa inuu yahay ama ay yihiin dad dhiirigelinaya faafitaanka cudurka oo aan bannaanayn. Afar, shuruudaha isu imaatinka bulshada. Bulshada Soomaaliland waxaa ka reeban inay isugu yimaadaan kulamada bulshada sida shirarka, xafladaha, casuumadaha, ciyaaraha, ololaha musharixiinta, shirarka beelaha, mafrisyada qaadka iyo wixii la mid ah haddii aan la buuxin shuruudaha hoos ku xusan. Kow, xidhashada afsaabka. Laba, kala fogaanshaha ugu yaraan 2 mitir. Saddex,
فرحالكا أما تشير مسدلها أفر فريتانكا داقضا هي البابدة عيد كستاوه قاسمو ويدا قوانكا شروضها إسو إيماتيكا بلشدة وحي مدان دونتا جناح العقاد إيه ولبع عقاب حبسي فلنتا إيه دبقالكا أرمها وأرمهن وحالو حل ساري وزارة أرمها قدها إيه قدومياشا قبالها شن إن لغب بلابو أفلاتك بشن صدحاد إلا بكون يقابل أتنك أو كوبيغن معلن تاربعة أي دمام بحران مسخولها يوم ميلها لغو ويسيستو إلا أمر دمبي أم بحالة حنوكا إسبدريسو لح إن أي فران داقادة هي الباب ده مساجد ده تضبا إن أي بلشادو كسو ويسي ويساقاتان أم بكسو ويسيستان قريوه ده يوم مهره ده تضبا إن دادك ووين iyo dadka la nool xanuunada u gaarka ay ku tukadaan guriyahooda sideed amba sagaalaraado qofkii leh calaamado uu eeg ku hargabka aanu iman masaajidada kuna tukado oo ay ku tukadaan guriyahooda iyo meherahooda toban in imaamiyada masaajidada waxaan fureynaa imaamada masaajidadu in ducada qunuuda salaadaha inoogu duceeyaan su ilaahay noo qaado dhibaatada xanuunkan masajidada u hoggaansamay waayo go'aamada la xiriira masajidada waxay mudan doonaan garaax iyo waliba ciqaab hadii la yiraahdo lix garoomada kubada goobaha jimicsiga iyo meelaha ay caruurtu ku ciyaaraan si looga hortago faafitaanka wajiga cusub ee xanuunka COVID-19 ee bulshada dhexdeeda laga bilaabo 24 bishan saddexaad 2020ka oo ku beegan maalinta arbacada waxa gabi ahaanba la joojiyay dhammaanba ciyaaraha ay bulshadu isugu timaado sida kubada cagta kubada koleyga jimicsiga jiimka goobaha lagu ciyaaro kombuyuutarka jiimka goobaha ay caruurtu ku ciyaaraan iyo waxa la mid ah cid kasta oo hoggaansamay weeyda go'aankan la xiriira arrimaha ciyaaraha iyo jimicsiga waxay mudan doontaa ganaax lacageed iyo waliba ciqaab fulinta iyo dabagalka arrimahana waxa uu xil saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiyasha gobolada ugu dambeyntii go'aamadan ay soo saareen guddida qaranka ee ka hortaga COVID-19ka ee la xiriira ka hortaga iyo xakamaynta faafitaanka wajiga cusub ee xanuunkan COVID-19ka waa awaamir xukuumi ah oo leh awood sharci iyo kuwo fulineed oo loo cuskan doono fulinta iyo meelmarinta go'aamada guddida hirgelinta hubinta iyo kormeerka go'aamada ay soo saareen guddida heer qaran ee maaraynta COVID-19ka waxa u xil saaran wasaaradda arrimaha gudaha iyo gudoomiyasha gobolada Allah mahadle guddida heer qaran ee kordhaga iyo maaraynta xanuunka COVID-19 wabillahi tawfiq wasalaamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh